xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ku joojisay soo dejinta gaadiidka yaryar ee tagaasida ee loo yaqaano Fitista. Maxamed Sidiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid tacaddi ku ah bulshada, isla markaasina waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyay xukuumadda. Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka arada nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Soomaaliland iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliland. Gaadiidka Fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinayo soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Soomaaliland maanta, waana gaadiid ay shaqo la'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhalinyaraha. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sida aanu xogta ku hayno. Waxaa haboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano fiirka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar la soo siiyo ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Waxa u yaala go'aamo ka waaweyn inay Fitista joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqo la'aanta dub u sii ballaariso. Waxa u yaala inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddo xumida, biyo la'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaala xukuumadda. Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka Fitista inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka gaadiidku dembiga ma galaan. Waxa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka. Waxase u sababa shilalka waddo xumida, jidadkeena burbursan, kondishanka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aanay taana xil iska saarin, ma sakeeneen gaadiidka shaqo abuurka ah ee Fitista ee dhalinyaradu ay ku xoogsataa shilalka. Hadda waxaa badiyay jid xumada wadooyinka ciriiriga ee maayaradu aanay ka shaqeynin golayaasha deegaanka ee aanay xukuumaddu xil iska saarin dayaca weyn ka muuqdo. Saxmadda waxaa abuuraya nidaam darrada suuqyada ka jirtay iyo inaan la samaynin istaano goobo loogu talagalay private transportation-ka, maadaama aanu jirin public transportation xukuumaddu ay diyaarisay. Kaasaa abuuraya suuqana may ciriiriyin, maadaama suuqeenu yahay innaga suuq xora. Suuqa xorta ahi ma buuxsamo. Waxa buuxsamo waa monopoly market-ka. Suuqyada xorta waa lagu tartamaa, waxa ku tartamaa ganacsatada, waxa ku tartamaa dadka soo dejinaya gaadiidka iyo waxa weeyaan ayaa ku tartama. Anagu go'aanka xisbi ahaan waxaan u aragnaa go'aan aan waafaqsanayn shuruucda, go'aan aan waafaqsanayn danta dadka, go'aan aan ka turjumaynin baahideyna. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsannahay in tallaabada xukuumaddu si degdeg uga noqoto guud ahaanteedba. Cali Fahad, Sab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.